بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما بأخيارتها هو ذا نغالا سعطي كسو دوا دا داو يال وربحنا ينوها اللي دوال قدن بيدك عنها يقول كار ريب فلسين مدكو كله عشو qodobada warkeena si gaara inugu dul joogsan doona hadduu alleydmana waxaa ka mid noqon doona ciidamada israa'il oo cidhiidri geliyey husbitaalka ugu weyn magaalada khaza ee al shifa kaasi oo taarged rasmiya ay ka dhigteen balse iska caabinno xooggan ay kala kulmahayaan xogaga reer falastiin ra-iisul wasaaraha isra'il binyamiin netanyahu ayaa hadallo yaabla u jeediyey madaxda carabta waxaa ku jiray iska aamusa ayaan idinkula talinhayaa oo arrimahan kala baxa faraha xisbullahi ayaa uu sheegay in ay ku mahadsan yihiin in aysan dagaalka ku jirin haddiise ay soo galaan in la weyn doono waddankii la odhan jiray libnaan waana hanjabaad aad u culus ayadana faahfaahiin ayaynu ka bixin doonnaa sidoo kale israa'iil ayaa gaadiidkii dagaal ee gudaha ghaza ka dagaalamaya in badan oo kamid a ka saartay waxaana ay soo dirtay gaadiidkii hore qadiimiga ahaa ee israa'iil kadib markii taangiyadii mirkafa ay burburiyeen gantaalka alyaasiin ee ay adeegsanhayaan ururka xamaasa tiradii ugu badnayd oo shacab ah ayaa waxa ay ku jiraan dhismayaasha soo dumay hoostooda iyaga oo qaar dhinta iyo qaar noolba isugu jira oo la baadi goobahayo dowladda wadanka turkigana waxa ay dirtay markab wada qalab caafimaad waxa uuna gaadhay markabkaasi wadanka masar qodobadaas ku kaydydu maqli doonaa adm taari nofembar sannada laaana habeennimo talaadah ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan haddii ugu horreynmaynu ku bilowno weli warar badan <imitation> oo dhiillo aad u daran leh ayaa waxa ay ka imanhayaan magaalada khaza ee dhulka reer falastiin dhibaatooyin aad u xun ayaa ay la kulmahayaan dadka shacabka ah oo tiro aad u badan ay dhimatay in kalena ay dhaawacatay arimaha ugu naxdinta badan ayaa waxa ay ka mid tahay in tiro badan oo shacab ah ay ku jirto dhismayaasha hoostooda waxaana qayb badan ka ah caruur iyo dumar sida ay sheegahayaan hay-adaha gargaarka ee ku sugan magaalada khaza wasaaradda bisha cas ee reer falastiin waxa ay sheegtay in dadka ku jira burburka hoostiisa ay yihiin kuwo aad u badan oo intii la saadaalinhayay ka badan in ka badan saddex kun laba boqol iyo konton qof ayaa ku hoos jira burburka wasaaraddu waxay sheegtay tiradaasi in ay ku jiraan burburka hoostiisa isla markaasina xaaladoodu ay darantahay oo ayisugu jiraan kuwo dhintay kuwa, kuwa dhaawacmay iyo kuwa iyagoo dhaawaca laga yaabo in Bal, sa, hayyan, hata, si, eh, hata, dume, Israel, ay wax ka nool yihiin balse meel loo mara aan la haynin ayna mar walba ku soconhayaan dhismayaasha xataasxataa dumay sawaariikh carada ka badan oo israa'iil ay adeegsanayso tirada naxdinta leh waxaa ku jira kun iyo toddoba boqol oo caruura oo aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin wasaaraddu sida ay sheegayso hay-adda bisha casb ee falastiin ayaa waxaa sheegtay wicitaanada magaalada khaza iyo aagaga waqooyiga ee ku saabsan tiro aad u badan oo dad ah oo ku hoos xayiran burburka hoostiisa iyo tobannaan dhaawaca oo ayaguna u baahan daryael caafimaad oo deg deg ah tobannaan aan dhihina kumannaan halkaasi oo ambalaasyada ama difaaca madaniga ah aysan awoodin in ay gaaraan waxaa wasaaraddu ay sheegahaysaa in hosbitaalka laftiisa kuwii ku jiray loola yahay wax lagu dabiibo oo xaaladoodu ay aad iyo aad uga sii darayso hosbitaalka ugu weyn ee magaalada khaze al-shifa ayaa ciidamada israa'iil ay weerar aad u xooggan ku hayaan kaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba

b b c woll news ay şey sheegayso irdaha hosbitaalka weyn ee magaalada khaza maanta oo isniin ahayd waana bartilmaameedka -bartil koowaad ee dagaalkooda oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan qaybta waqooyi ee marinka haza halkaasi oo dhakhaatiirtu ay, -ay sheegeen in ay bukaannada ay ku jiraan dhallaanka hadda dhashay ay dhiman hayaan shidaal la'aan darteed iyo in aysan haysanin qalabki hisbitaal ee ay u baahnaayeen afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee khaza ashraf alkhidra oo ku sugan gudaha hisbitaalka al-shifa ayaa waxa uu sheegay in soddon iyo laba bukaan ay dhinteen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay ku jiraan saddex carruur ah oo dhowaanta dhashay taasi oo ka dhalatay go'doominta hisbitaalka korontola'aanta iyo <Näes> shidaal in aysan haysanin oo ciidamada israa'il ay awood xadaaf a soo saareen hosbitaalkaasi kooxaha iska caabinta ayaa iyaguna si daran ula dagaalamahaya iyaga oo ilaa iyo hadda ka hortaagan hosbitaalka laakiin waxay suurtagal noqon karta in ay husbitaalka ciidamada israa'iil soo gaarhaan maadaama oo aad moodo in bartilmaameed kaleba aysan lahayn iyaga oo doonaya inay la wareegaan qaybta waqooyi ee magaalada khaza isra'iil waxa ay sheegaysaa in tira yar ay ciidamadeeda uga dhimatay tan iyo dagaalka lugta intii uu bilowday ciidamada israa'iil waxay sheegeen maanta oo isniinahayd in laba askari oo kale ay uga dhinteen dagaalka ka socda waqooyiga khaza sida ay sheegtay warbaahinta israa'iil tirada askarta israa'il ee laga dilay tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhulka ah ee khaza ayaa gaadhay afar iyo afartan askari ciidamada israa'iil ayaa sheegay in ay sii wadayaan duqaymaha ay ka wadaan duleedka xerada qaxootiga ee al-shaati ee galbeedka magaalada khaza waxaana sheegeen in bartilmaameedyadooda culus si, ay meelahaasi ka mid tahay waxaa sidoo kale rasaas culus ay ka socotaa agagaarka hosbitaalka alqudus ee magaalada khaza rasaas xooggan oo laga maqlahayo agagaarka hosbitaalkaasi ee magaalada khaza sida ay ku waramayso hay-adda bisha cas ee reer falastiin duqaymo iyo qaraxyo ayaa laga maqlayaa aagga ayaa kooxdu ay ku sheegtay barta ay ku leedahay tuwitterka waxaana intaasi sii dheer oo ay sheegtay in gawaarhida u socda alqudus si ay bukaannada u daadgureeyaan in lagu joojiyey gobolka lagu magacaabo alwista ma aysan sheegin sababta rasmiga ah ee bukaanada loogu diidahayo in ay dhinacaasi u sii gudbaan israa'iil ayaa meelo badan oo ka mid ah dhulkaasi reer falastiin waxa ay ku hor istaagaysaa dadka qaxahaya sidoo kale duqaymo ayay dadku kala kulmahayaan waxaana hadda ay joojinhayaan oo socodka ay u diidahayaan dadkii khatarta badan qabay ee dhaawacyada ahaa ee la doonayay in dhinaca koonfurta ama meel kale loola cararo intaas haddii aynu daawadayaal sidaasi aynu ayadana uga gudubno raisul wasaar israel biyamin na tanyahu khudbad ayuu jeediyey maalintii shalay ka horaysay waxa uuna uga hadlay arrimo aad u badan waxa uu sheegay in ururka xisbullahi aysan weli dagaalka soo gelin taasna ay ku mahadsan yihiin waxa uu yidhi waxaan la dagaalamaynaa hal koox oo argagixiso ah oo cadow ku ah dhammaan bariga dhexe waxayna ku sugan yihiin marinka khaza halkaasi oo aan rabno in aan ka dabargoyno xisbullaahi dagaalka weli ma aysan soo gelin laakiin haddii ay soo galaan oo ay isku dayaan in ay soo galaan waxay la kulmi doonaan cawaaqib aad u xun oo ah in la waayo waddankii la odhan jiray libnaan gebi ahaantiisba waa ay jiraan kooxda aynu la dagaalamayno kooxo kale oo ay soo kiciyeen oo saaxiib la'ah oo xisbullaahi ay ku jirto iyo kuwo kala jooga siiriya iyo ciraaq oo dhanqaryo nagu haya balse ilaa iyo hadda ma odhan karno dagaalka waa ay soo galeen taas waa ay ku mahadsan yihiin laakiin waxaa jira wax ayaguba ay og yihiin oo ah dhibaato aad u badan oo ay la kulmi doonaan haddii dagaalka ay soo galaan ayaga inta laga tago waxaa la kulmi doona baaba iyo wax taarikhdu ka sheekayn doonto dadka reer lubnaan iyo waddankaasi oo dhan hanjabaad aad u culus oo sidaasi ah ayuu sheegay waxaana qoraal uu bartiisa ku soo qoray isaga oo u muuqda inuu hanjabaaddaasi ka jawaabahayo en ka hadlay ninka ururka xisbullahi asagu taliyaha u ah ee xasan nasrullahi lagu magacaabo oo sheegay in carabtu hadda ay dhaqaaqdo oo dagaalka la galo isla markaasina la iska celiyo cadowga doonaya in uu burburiyo carabta iyo dadkaasi reer falastiin ee dhibaatada badan ay ku hayaan ayaguna in aysan hanjabaaddaasi dheg u dhigaynin islamarkaasina hadda wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan tallaabooyin sidii hore aad uga duwan waa sida uu qoraalkiisa ku yidhi xasan nasrullah sidoo kale haddaynu ku soconno ninkaa lagu magacaabo binyamin netanyahu ee ra-iisul wasaaraha israa'eil waxa uu u hanjabay madaxda carabta iyadoynu ognahay maalmihii lasoo dhaafay shir inuu ka soconhaya wadanka sacuudiga waxauna yidhaahday talo aan idinsiiyo ee iska aamusa taasi oo macnaheedu uu iska cadyahay isla markaasina uu ku leeyahay faraha kala baxa oo kama hadli kartaan waxa annagu aynu samaynhayno arinta madaxda carabtaba mar kale uu yidhaahday ee ku wajahan mustaqbalkooda iyo kan bariga dhexe ee ay walwalka ka qabaan waxa aan leeyahay go'aan qaata oo hal dhinac uga soo wada jeesada cadowga aan la dagaalamahayno ee xamaas ee ugxantiisu ay taallo marinka khaza haddii aan rabno bariga dhexe in uu nabad noqdo haddii aan rabno in cadowga aan wadaleennahay aan ka guulaysanno nimankaasi argagixisada ah aynu la wada dagaallanno oo aynu meel uga soo wada jeedsanno haddii ayna taasi dhicin wax guul ah lama gaadhayo madaxda carabtu hadday u fakiri waayaan sida saxda ah ee maslaxada u ah bariga dhexe cawaaqibta ay la kulmaani waxa ay noqon doontaa mid aysan mahadinin oo bariga oo dhanna dhibaatadu ay saamayso oo dagaalku uu daba dheeraado oo dagaalku meelo kale uu lugaha la galo sidaasi darteed waxaan leehay hana lagu taageero kuwa adowga ah ee aynu doonayno in aan soo afjarno oo meesha anu ka saarno hadii kalo taasin aysan dhacaynin iska aamusa oo faraha ha la soo gelina arintaasi ayuu yihaahday waxaa isaguna dadka ka jawaabay hadalkani kamid ahaa madaxweynhii ku-xigeenkii hore ee wadanka masar oo sheegay in hadda la joogo xiligii go'aan rasmi a la qaadan lahaa islamarkaasina carabtu ay maslaxadeeda u dhaqaaqi lahayd iyo sida ay danta ku jirto inaad horay udhimodib bahia waa loo socdaa caqabaddan haddii aan loo dhaqaaqin sidii wax looga qaban lahaa waxay kuugu iman haysaa guriga ayada ayaan ku daynhaynin haddaad aduddayso waxaa muuqata israa'iil in ay qaadatay go'aan ay iyadu ku maamulayso bariga dhexe oo ay iyadu u yeedhinhayso dadka waxa ay rabaan wuxuu bixinhayaa raiisal wasaaraha israa'iil ama ra'a in asaga la maqlo oo sidaa yeele uu yidhaahdo haddii aan taas laga jawaabin oo go'aan madax bannaan oo xora aan laga qaadanin waxa uu hadda ku hadaaqayo ee uu samaynayo ayaa xaqiiqo noqon doona waxaa hoos u dhacay oo aan jirin la odhan karaa wax fiican kama jiro saamayntii waddammada carabtu ay ku lahaayeen bariga dhexe sidaasi ayuu yidhahday wa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka masar dowladda waddanka turkiga ayaa markab qalab muhiim ah sida iyaduna waxay u dirtay marinka haza markab laga leeyahay dalka turkiga oo sida agab loogu talagalay in lagu dhiso siddeed hosbitaal oo laga hirgeliyo dalka masar ayaa waxaa la sheegay in uu gaadhay deked ku taalla dalka masar oo la dhaho xadka rafax iyo khaza meeshan waa deked ku taala halka ay iska gaadhaan masar iyo sidoo kale khaza waana marinka rafax saraakiisha caafimaadka turkiga ayaa waxay sheegeen in markabkan uu sido matoorro ambalaasyo iyo agabyo kale oo caafimaad saraakiisha caafimaad ee xamaas ee khaza ayaa waxay sheegeen in dhammaan hisbitaallada ku yaalla waqooyiga gobolku ay shaqo gabeen dagaalkana uu sii socon hayo oo mar walba dhimasho iyo dhaawac xadda ka baxsan la arka hayo ayna xaaladdu aad u sii darsanhayso oo ay uga sii darayso

gaadiidka gaar ahaana taangiyada dayaal ee horey aynu idinla wadaagnay intii markaasi inayna dhegaysatay laga yaabo oo si weyn ay uga adkaadeen gantaallada ay adeegsanayaan ururka xamaas ee gaar ahaana gantaalka garabka laga tuuro ee alyaasiin bqo iyokuwii ayaa israa'iil ay ka saartay waxayna ku soo beddashay gaadiid qaarkood isla taangiga mirkaafa uu yahay laakiin ay yihiin kuwii markii hore la sameeyey oo iyaga qadiimi ah oo horey loo sameeyey kuwan cusub ayaa la sheegay sida warbaahintu ay tebin hayso in ay ku fashilmeen iska caabinta gantaallada lagu soo ridahayo sidoo kalena qalab aysan kuwani lahayn ay kuwii hore leeyihiin maadaama oo uu fashilmay taangigan oo adduunkaoo dhan in laga gada la doonayo oo lix milyan iyo dheeraad oo doollar lagu gadayo waxaa israaiil ay samaynhaysaa in ay si uusan sumcadiisu uga sii darin isbedella ay uga samayso inay taangigaasi gebiahaanba meesha ka saarto haddana taangiyo iyo gaadiiddagaal oo horeys kuwii kuwan lagu bedelay ahaa ayaa dagaalka maalmihii dambeba sida wararku ay sheeghaaan ay ku soo qufaysay kuwaasina waxaa laga yaabaa iyagana in ay la kulmaan burburintii kuwii ka horeeyeyba ku dhacday qaar ka mid ah guutooyin ama kooxo badan oo ka tirsan ururka xamaas ayaa la sheegayaa weli in aysan dagaalka soo gelin gaar ahaanna kuwo la sheegay in dhinaca cirka ay qaabilsan yihiin laba guuto oo la yidhaahday waxay qaabilsan yihiin dhinaca cirka ayaan weli dagaalka soo gelin guutada al-shujaac iyo guutada kale ee tufaax lagu magacaabo oo ayaan dagaalka ku soo biirin waxaana lala sughayaa wakhtigii loogu tala galay in ay dagaalka soo galaan amaba